go hadafo, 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 haka go hadafo, rehebel. Ilahi ba mahalle, ilahi ba mahalle, ilahi ba numahadna qinna, nabad gilyada, yoku ruhda, ya haflad da bilana yin isugun nimi, nabad gilyada yin siyey, aynu damaanteen halkan himilo dheer ku naaloonayno ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye waxaan maanta isiri nimay xidigihii geeska ee halkan fadhiyo waa maalintii ugu horreysa aan isiri soo kac oo la hees aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana hadduu yahay gobolka Togdheer hadduu gali yahay gobolka Saaxil hadduu yahay gobolka Sool hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodje haynu joogno awdal dhammaantood halkaas ka wada arkaysaa waa buwan qaran aad iyo aad baan idiin salaamayaa. xafladdan qiimaha iyo qaalaha aynu isugu nimi waxaynu isugu nimi musharaxa la sheegay ee caanka ah xasan dhuxul kolley baa anugu shalay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan saaka ka laho gobollada bari u ka laho shidaalku gaadhiga waa igu jiray markaan ogaaday xafladdiisa inay maanta tahay xasan ayaan u nagaaday aniga rag karoo dooriba waxaan ugu nagaaday waxa weeye waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran ee aanu ahayn musharax degmo ama mid gobol waxaan u arkaa oo aynu xulanaynaa 28 xubnood oo aynu ka dhaxulanaynaa 246 murashax abwaan ku dawa abwaan waakii guddoomiyihii xisbiga ku-xigeenkii xisbiga kulmeebaa isagoon weligii heesin maanta heesay aniguna kelmad heesta ma aqaane maasaax ama gabay ayaan ku darayaa oo aan u fakeray intii aan halkaa joogay hadduu ruuxu haddii ruux hadirkiyo duntiisuba xariir tahay haddii uu dareen galo dabad kuma fogaadee damiirkiisa wacan baa hadii uu soo kaxeeyo dadku ugu adeega musharaxnimada xasan dhuxul absalaax waxaan u malaynayaa isaga laftiisa loo sheegi maayo cid soomaaliyeed oo la odhanayo waa caynka iyo caynka ma jirto waxaan leeyahay guulayso insha allah waxaan keliya oo ku darayaa anugu inteena halkaa joogta markaynu 30% iska dayno inteena kale foodkiisa ku filan abwaankeenna xasan dhuxul absalaax oo maanta musharaxa inaynu u ducayno inaynu hambalyayno maanta way muuqataa xasan waa dooran yahay sida looga soo qayb galay bay ka muuqataa waa u ducaynaynaa ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caafimaad cimri dheer iyo inuu shaqada uu u sharaxay yahay ba ilaahay u safdiro maanta munaasabadda waxaynu isugu nimi oo aynu ognahay oo aynu arkaynaa oo cabdiqays markhaati ka yahay inuu sharaxan yahay xasan dhuxul laabsaalax marka xiga dareenkiina ayuu fahmayaa marka xiga dantiina ayuu garanayaa marka xiga wuxuu aqoon u leeyahay oo uu suugaan ku cabray waxa aad tabanaysaan iyo halka aad hegsanaysaan intaba falsafada aan xasan wadaagno een doonayna inaan ku shaqayno een doonayna in qarankani ku dhismaa waxa weeye in ay tahay haani gunbay ka tolantaa dadku waa isu deegaan labadii bar iyo baadiye biyo wadaagtaa waa walaalo walaalnimadu inay halkaa ka tolanto oy kor u socoto oy midnimo u gudubto sidaasay ku dhismaysaa walaalayaal
وحينو نهاي بدوين دحذيت شمع كيفية وحينو نهاي دل مدح بنان أو ديمقراطية نبت قلية داي نكفانا إنين ما انتهي سنة وامد dhanka kale iyaguna waxa halkaasii hadalka iska daba qaatay abwaano xilibaano iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi xasan maanta wuxuu leeyahay inta u dhaxaysa waan dhaafaya wuxuu leeyahay nimadima tu ku sii dhegay dhegaha ugu riba inaanay dhacay lixda kaasanood iyo lixda ka horeeyay wuxuu igaga tagay cabdi qays oo imika ugu weyni intaa waanu idin haysiin maanta noo codeeya shaqada fanka iyo suugaantu waxay taageertaa diinta waxay taageertaa dowladda waxay taageertaa dalka waxay taageertaa wadajirka waxaa lay taageertaa oo jirideedu tahay nabadda horta waxaan ilaahay ka baryaa dadkaa wanaagsan ee nabadda qaba wax loo dhigaa ma jiraani ilaahay nabadooda inuu waariyo xildhibaanka waan soo dhawaynayaa waan u baarigayaa waxaan leeyahay hambalyo waxaa tahay xildhibaan qaram waxaa tahay abwaal ummadda waad u dhaxaysaa waxaan u malaynayaa soomaalilan oo dhan baa ku dooranaysa waxaa lagu soo maaragtay aynugu ololaynaynaa inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka xasan dhuxul absaalax oo ka soo jeeda meelo fara badan gobolka aan ka soo jeedo waa number one number two xisbigii kulmiye number three somalilan oo dhan ragu laba nin unbuu ninku raganimo u ogol yahay laba nin buu raganimada la jecel yahay inanka u dhalay iyo inanku abtiga u yahay labadaasuu raganimada la ogol yahay waxoogaa haddaan ku talax tago haddaan ku talax tago hay diidina abtinimadaas ay diidanaysee haddaan dowlad dhisayno dhan u soo wada jeedno reer walow wadhankaaga dhuxuloo kala dooro xildhibaanka xasan saleebaan dhuxul absaalax beesha uga soo jeeda cumar galbeed uma ay soo sharixin inuu gobol musharax gobol iyo musharax beeleed midna umaay soo sharixin waxaan ugu kulannay si ka duwan siday inagu kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aynagu kulmi jirnay nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadannay ahna fikirkii qarnigii labaatanaad ugu guulaha badnaa hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayd balse isku duwamnideenna ol iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseelkeenna ummadnimo ayaa inagu simay inaynu suurogelinno waxaa lagu farxaa alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranayno shakhsiyan ismalihii maalin baad hagratay dadkaaga oo tiyo lahodayaad haysatay afkaaga waan la hadlay waxaan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraaruga wax ka tartay maristaayuun baan lahaa dadaalana waan lahaa isku duubnaadana waan lahaa haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaayay waxaan istusay in mas-uuliyad iyo xil intaa ka ballaaran iyo dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaraya waana sababtan isku soo taagay aniga iyo halabuurada kale cidna diratay ma jirin damiirkaasina faray inaan istirno maantase waxaan idinka doonayaa inaad diratan meela wax ka tari karo shaqada taalla iyo ahmiyadeedana aan ogahay isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milgaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid lamid a inaan ku leeyahay ama ka weynba waxaanse u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarta ee bacad ka fadhida iyo inta lamidka ay dantooda iga dhex arkaan codkoodaan ku hadlo uun baahidooda sharci ka turjumo
وروحان دونيا إن سيستم كدولة نموذج مرض قاضو قف كستاوي في حبوليه هاي.